taladaas oo nagu soo jeedeyna taladii markaan u sheegnay ayuu nafisay waa talo wax ku oola buu leeyahay isla ma isla ogashin intiinaas inteeda intan dadku sheegsheen waa isla ogol lahay waa yaa cabdirsaaw wan awr kadib uu soo muuqdo wan awr kadib baan ogtanay saamac la cilmo ma ka cabay taliskiina sida buu qod u qoray waradib uu dhiibay intaas sanad saamac la cilmo wasiir la raadinaysay waa kaas wasiirka weeye baburka barooka hayso waa ka waaray joog u soo warran aroorta imaada sidii baan sameeyey jaamacaan u tagay u soo warranay aroorta oo nimid sidaasa markaa lagu hawlgalo iyadoo laisla ogol yahay iyadoo la diyaar garowgii lagu jiro ayaa jaamac saalax nin la odhan jiray baa markaa silaanya wuu baxay go-aankii kala qaadanay isan wuu baxo inta aan baxayaan dee dhaafayo xabashada aan dhaafayo un isagoo inta diyaar garow ku jirtan waayo baanu lo intii baanu sugnay wuu baxay jaamacaas uu soo dhiibay jaamac saalax ayuu warkadu soo dhiibay u leyay inaan mira xil looma dhiibi karo anagiyo jaamac cali cilmi iyo ina kaahin jaamac cali cilmi warqadii loo keenay kama bukore nagu jogno diyaar garowgii lagu jiro jaamac cali cilmi anaga ina kaahin buu noo yeedhay wuxuu waradaasuu siilanaya soo diray maxaa talaa anaa hadalkii qaatay waxaa tala baan ku yidhi xil isu dhiibisay meeshan ma taallee dhimashaa taallee ina mira dhimashu diyaar uyaro ciidan buu haystaaye ciidankiisaasuu haysanaya sidaasaan inaan ku howlgelina waxaana waxba kama jiraan waxaan ina kaahinna waa igu raacay sida ina mira wax leh markaa aagga isaga ha lagu magacaabo abaanduli maga ahaa aagi bariga oo madiine la yidhahdo aag maka iyo madiinan hno madiine leh lagu magacaabo makana ha lagu magaca ibrahim dhiga weyne wama ilaa daalik sidaasaan aan ku galno subxaana rabbika sidaasaan ku faataxaysanay dabeedna waxaa la rabaa inay ciidamadu hal mar wada galaan su-aalahii aada iweydiinaysay ka mid tahay ciidamadu inay hal mar wada galaan baa la rabaa waktigiina wuu nagu socdaa intaan usaysanina waktigii dhamma xabashina qoobka qoobka noogu haystaa isas dheeb cagtaa la mira waxba kama noola anana tii oo kalena la sugaya xabashida waxaan ku nihi shidaalkii aan kusoo noqon lahay noo keena waxoo yaro bay adugu oo waa yahay oo shidaalkuna waakan rabin inaan kuma galaba in yaraar lacag oo la helayna aanu shidaal soo siisano oo si kontrobaana jaamac cali xasan la yidhahdo aagga madiina ee barigu jaamac cali xasan baa loo dhiibay aagga galbeedkana maxamed xashi nafkiisa loo dhiibay jigjigay tageen bogadaha meel lagu soo qarinaya tenig tenig baa ayaa si kotorbaana loogu soo shubaya intii waxaa la sugayay ina mira waa sugi kari waayey ciidankiisa war anagu waan gelaynaa anaga jaamac cali cilmi baa u tagnay noolo diray anugu markaa guddida dagaalgelin guddida dagaalgelin baa la sameeyo aan ka mid aho gruubka magacoonaa iyo aniga guddida dagaalgelinta unahay aniga jaamac cali cilmi baa u tagnay waar taariikh baa markaa la qabtay in la galo taarikhdii markii gaadhay dhinacii kaloo dhan diyaar maaha laakiin isagu waa diyaar isagoo hore u diyaar garobo shidaalkana agka hore intuu kasii qaatay waan u tagno waxaan ugu tagnay tuuladii aan kuu sheegay samatir axmed axmed mire iyo dee saraakiishiisa axmed mire iyo maxaan ku dhahday dee raggii oo dhan dee burca galay aadan saleebaan iyo kharash yare iyo in cali haaruun dee saraakiish wa badnaayeen ibraahim halaqiniyo marka inaan miraanu shano waxaan ihi war in intaasoo maalmood wadan baa loo baahan inaysa sugo wuxuu yihi anagu intaasoo maalmood baan diyaar ahayn ciidankana nin baa ka galay oo burco galay halkaasaana loogu imanaya haddii aanaan dhaqaaqin bartaasaana loogu imanaya warku wuu baxay intaasoo umad badan wareegaalisaynay intaasaa la lahaa nin baa ciidan la baxsanaya oo haddii aanaan dhaqaaqin bartaana loogu imanaya wuxuuna dhi waxba kama jiraan waa ku qanacday raboodkii buna siiyey ciidanka tiradiisa iyo fatuudkiisa waajibaadkiisa asalaamu calaykum saasuu ku dhaqaaqay galabtii khamiistayd ku caraafay isagu saddex ciidan oo kale ayaa markaa diyaara aniga markaa wuxuu isii dhigay jaamac meesha jamaan yare waa meesha la rabo in gurmadka laga geliyo waddo kale aan taa ahayn oo banaanaan karta ma jirto meesha dhaawaca la keenayo meesha laga gurman doono bal halkii bartii kasii sameeya buu yihi habeenkii ku xigayna habeenkii habeenkaa ku xigayna ciidankii maxamed cali watay iyo walaalkii iyo xasan dayaxyo ayaa iyana galay habeenkaa ay galeen halkan khamiistii baa la dhaqaaqay jimcihii dagaalka burco ka bilowday inaan mira dagaalkiibu ku dhaawacmay habeenkii sabtoo dhan waa la soo waday subaxdii anoo weli maayaro jooga ayaa dhaawacii ugu horreeyo inaan mir ah la keenay raggii waday faysal xafal mariwa kamid aha iyo yuusuf tallaaba iyo ragaan ka xasuusta war xagga wadan etoobiya aabbihiin iyo etoobiya ma nin kale etoobiya jeenaysaa wantil bayna gebigeen baxsad bayna fakad bayna kulli urumanaya in wada qoranne adigu axmed hadda waa miir qabaayo isna waan la tiriy waxaan ku yihi waxaas meel etoobiya joogta ciidan ku geynmaysaya ninkii habar jeclee bale dhee joogay ee madaxa lafaha
madaxay xabadi kaga taala maskaxdi weyn buu qataa miirkiisa laakiin waa boqolkiiba boqol waan kixiyay soo kaadigeeya soo celiyay talidi waa saxa buu yidhi qoladii kalaanu sheegay ma la geynaya ku yihi ninkaasa loo geynaya halkaa gey ama markiiba waan dhaqaaqay isagoo iyana way dhaqaajiyan ninkii horta waa ninka daweeyey alxamdulilahi dee ahaa anigana markiiba waan dhaqaaqay kam abkori xaggiinta taliska iyo xaggiiyaan aaday kam abkori aan isugu talnay anigii maxamed anigii ninka la yidhaahdo ina kahiniyo maxaan ku lahay jaamacal cilmi xalay bay dhaqaaqeen habeenkaas dhexda ku soo jirin mir daawaciiso ayay qoladaa kalena dhaqaaqeen maxamed cali ay dhaqaaqeen habeenkana kalena waxaa diyaara xuseen dheere ayaa diyaaro markaasaaba hawshiisiiba ina way dhaqaaqeen jaamacal cilmi marka noo yeelo wuxuu yihi saddexdii ciidanba soo may jelin haa ciidankii galbeedka m cid kale may hadhay mada harbal idinka calacasa nimankii calacastay saaxiibadeen waxay u gelayin ordo baltaga adig anigii ninkaa buma diray ani inankaan baa dhaqaaqnay nabadii guuraynay saqdii dhexaan tagnay meel kabaqori la yidhaahdo iyagoo fadhiyo saraakiisho dhan waxaydin ka maqnayn war yaar ahayn maxaa ka qabanaysaan soo ma ogadin intaasoo cid inay galeen haa ina miro dhaawaxiisa anaa meel geeyey ciidan xaggeedi ka xiga ma jira maxaa qabanaysaan oo su-aalaha dadku isweydiiyaan maxaa loo kala hadhiyay arrin gaaraa jiray arrin gaarana ma jirin waxay yidhaahdeen niman yaha waa idiin waranaya horta saraakiisha ciidankan haysata saraakiisha hadda xabsha kasoo baxday weeye wax diyaar garow ah iyo wax arrin oo annaga hadda naga horeeya ma jirin haba yaraatee dhibic shidaalan hayna ma jiro soo s n m lacag may qaybinin labada aag haa soo jaamac ali xasan looma dhiibin mid haa midna maxamed xaashi jaamac ali xasan miyuu ciidankii bariga shidaal u keenay may uma keenin shidaalki ku galeen soo shidaalkii bariga lagu ganacsi barigana nin calibaashe la yidhahdo ayaa gaashaami shidaal geeyo ganacsi dhinacna waa galbeed oo ganacsi waa ufureeba dhinaca etoobiyana weye dhinaca meel litr laga helay shidaal oo jigjiga aan ahayn ma jirto dee shidaalka a ku gasheen ee lagu galay waa shidaalkii gaashaama dee a ka ibsteen berwes aqaadatay ka ibsta lagu galay miyuu jaamac wax hadii kale mada dee anana maxamed xaashidib uu maqan yahay waxaana warka ku haynaa in kotorbaana labadoodiba ay ku dhurayaan boobeyood ay ku dhurayaan maxaan ku lahay tenag iyo tenag iyo tenag iyo tenag dee marka shidaalkaas soo taago ma fadhaa noo yaallo dee anaga fadhina ma yaallo waa garuwsanay dee xaaladu in anaba oon ognahay aanu garuwsanay habeenkii baan gool iskala jiifjanay salaadii horey boodii soo gashay isagoo boodii la sugaayay ay soo gashay alxamdulillah soo boodii soo minana sideed iyo afartan saacadood inu aynu ku gashaan iyo waaye sidaban ka kanin meesha liyahdo waa ku galay soddon iyo koodii bayana ay galay sideed iyo labaatankii waa la galay sagaal iyo labaatankii waa la galay soddonkiin baa udhexeeya koob iyo soddonkii iyana waa galeen iyadoo loo sii diyaar garoobay oo bari oo dhan la galo loogayan halkana laga soo gelayo oo dee culays badan iyagana uu ku dhacay sidaasay horta iyaguna ay ku galeen oo islam ay ku xarootay dhammaanteen markii la wada xarootay talayskagaba ay soo nimi aniga iyo ninka la yidhaahdo ina kahin anigu markaa waxa laygu magacaabay ciidanka balaan b ciidankii hore ma garay taliskii guud anagu ma ahayn ciidamadii ma xaraynay inaa burca galla weye labaduba ina kahina toosba burca u galay anaa ciidan urursa baa la yidhi aagga ka urursa ciidan.